waftigan oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Khatumo oo dhawaanahanba ku sugnaa deegaanada Dharkeyn Geeyo ayaa maanta booqasho ku tagay iskuulka hoose dhexe ee degmada Dharkeyn Geeyo waxayna halkaas kula hadleen ardayda iskuuladaasi dalkeena calanka lagu soo weerara wana waxa saarayna calankeena iyo ciidada sanadta loo rumayno sanadta loo rumayno aday ku bixisay inay u dhisto dugsiga hoose dhexe oo intaasoo kalaaska kooban iyo haddana secondary oo la bilaabayo ardayda kalaaska la jooga waa kalaaska shanaad inta waxa soo gaarsiisay hay'adda ishaay inay macalimiinta gunayso sidoo kale inay ardayda u dhisto iskuulka wanaagsan aan wax kharashi kaga bixin secondaryna u samaysay halkan waxaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto oo uga mahadceliyo hay'adda ishaay ee ku taalla waddanka Norway iyo ninka chairman-ka oo ah abaabulka iskala boorka madaxda ka ah fikradiisana ay ku timid waa Faisal Cabdul Cangaas oo aan filayo in uu taariikhdana meel wanaagsan ka gelayo haddii aan laydno ilaahayna waa jaray xasanaadka siinayo ardayda booqasho wanaagsan tacliintiina ku dadaala haddii allah wada ogolaado anaguna waan ku barbartaagana waan inay ka ducaynana haddood mahadsantihin wiilkaas wuxuu doonayaa inuu idin kala idin weysto annana intifaaca deegaanka iyo taladaba naga qaado taana ugu yeeli mayn cidda loo doonayaa inay ka faa'iidaysato intifaaca talada waddanka haato wasiiradii noqoto madaxweyneyaashii Khatumo noqoto ilaahay idin ku dare waa idinka soo guulbaha waamsa Cabdiraxmaan Axmed Xamse Darwiish telefishiga caalamiga ee Kalsan deegaanka Dharkeyn Gooyo oo ka tirsan gobolka Sool.